shirku aadan horumarinta beeraha oo ay ka qayb galeen aqoonyahanno Soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey waddanka Mareykanka. Deeqa Yuusuf Shir ee Deeqa Soona ayaa warkaasi inoo soo dirtay. Shirki aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku takhasusay cilmiga beeraha uga socday magaalada Columbus haya 3 cishe ee la soo dhaafay ayaa soo xirmay waxana muddadii uu socday looga hadlay arrimaha aad u badan oo la xiriira isbeddelka ku dhacay beeraha Soomaaliya iyo sidii loogu baahan yahay in diirada loo saaro abuurka iyo horumarinta beeraha Soomaaliya iyo waliba in la horumariyo dhinaca biyaha gaar ahaan wabiyada Soomaaliya. Waxaa ka soo baxay qodobo iyo talooyin wax ku ool ah waa kan wasiirkii hore ee beeraha Soomaaliya Cabdi Axmed Baafo iyo waliba xubno kale oo ka mid ah xubnaha ka soo qayb galay shirka oo ka hadlaya arrimaha la xiriira shirkani. Beeraha waxa wax laga qaban karaa markii labada arrimood oo hadda xoog la saaray laga miro dhaliyo, waa midan siyaasadda iyo mid amniga. Kullama labadaasi loo sii dhowaado ujeedooyinkii laga lahaa waxaa iyadana mudan markaa in la soo xoojiyo dhinaca dhaqaalaha. Dhaqaalaha dalka Soomaaliyana wuxuu ku dhisan yahay beer, buu ku dhisan yahay maarta. Beeraha soo nooleyntooda waa ahmiyadda koowaad ee horumarinta dhaqaalaha dalka. Potentialkeena ugu weyn waa runtii wuxuu yahay in infrastructureskii webiyaasha Shabeelle iyo Jubba la soo celiyo, kuwii ka dhinaa oo qorshaysnaana la dhiso. Eriyada ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in la horumariyo waa irrigation system. Sababta waxa waaye dadka hadda daadooyda waxa lagu sheegaya wax kale ma aha, qofkan alternative kale ma haysto inuu wabigaas soo jubiyo biyaha uu ku sii daayo dhulkaas. Dhulkaas biyahaas uu ku sii daanayo damage badan uu geysan waayaa, because you increase the salinity. Lixda maalmood ayuu biyahaas dhulkaas fadhinayaa before uusan imaan uu cafta kormarin, oo haddana caajisnimo intay ka qabaan sisinta saan unbay ugu daadiyaan mabla abuura xataa. Saboolnimo marna maan xor ah ma keento, oo waxa weeye meel uunbu qofku ku xiran yahay, ra'yigiisa aaraadiisa ka qaadanaya, maankiisu marna xor noqon maayo. Laakiin maalintu isku filaanshaha ku guuleysto, isku filaanshaha quuta daruuriga, waxaa halkaa imanaysa guul dhaqaale baa imanaysa. Markii taasi timaadana waxaa imanaysa maan xor ah oo qofku taladiisa uu asagu go'aansan karo, horumarkiisana asagu la iman karo. Waxaynu aragnay inayna ku dhacaan abaaro ba'an, waxaynu aragnay inay jiraan biyo la'aan. Waxaa kaloo shirka lagu soo hadal qaaday qodobo badan oo ama wabiga biyihiisa ha ku saabsanaadaan ama ha ku sanabsanaadaan biyaha dhulka ka imaanahaya, ama sidii dalagga waddanka ka soo bixi kara, ma arbanka ha ahaado magaalooyinka ha ahaado ama ha ahaado deegaanada farmka lagu samayn karo, ama livestockgaba ha ahaatee. Qodobo badan oo aan caadi ahayn baa lagu soo hadal qaaday shirkii. Waxaa ka soo baxay qodobo badan, waxaa ugu muhiimsan saddex. Midka koowaad waxa waaye aqoonyahanada beeraha Soomaaliyeed waxay isla garteen in lagala tashado wixii ku saabsan horumarinta beeraha dalka. Tan labaad, qiimeynta iyo dejinta horumarinta siyaasadda beeraha. Tan saddexaad, muhiimada ay deganaashaha siyaasadda u leedahay horumarinta beeraha dalka. Waa mahadsantiin. Deeqa Soona, SNTV, Columbus, Ohio.